daraasad lagu sameeyey kalsoonida dadku ay ku qabaan dawladda iyo shaqadeeda oo ay sameeyeen hay'adaha cilmi baarista ee Ipsos iyo Farsight Africa Research ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Munaasabadii daraasadan lagu soo bandhigay waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wakiillo ka socda xisbiyada siyaasadda, iyo la taliyaal ka tirsan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Daraasadda maanta la soo bandhigay oo si faahfaahsan uga warantay waxa shacabka Soomaaliyeed ay dowladdooda iyo hoggaankooda ka aaminsan yihiin ayaa shaaca ka qaaday hoos u dhac muuqda oo ku yimid kalsoonidii shacabku ay nidaamka taliya u qabeen. Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista ee Farsight Africa Research ayaa madashii daraasadda lagu soo bandhigayay waxa uu ka sheegay ujeedada ay cilmi baarista ka lahaayeen. Kan aanu u qaadnay baaritaankan waxay ahayd bishii 8-daad 2017-dii. Sidaad arkayso 187 kalsooni u haysa madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkan marka la fiiriyana bishii 8-daad ayaanu qaadnay kalsoonida loo hayaa waxay dhan tahay ilaa 167. Dabcan aragtiyo kala duwan baa jira. Dadka Muqdisho marka la fiiriyo waxaa dhici karta aragtidooda xoogaa inay ka hooseyso gobollada kale inay kor ay tahay. Marka isku duuduub aragtida macnaha ama kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan 1500 iyadoo la fiirinayo waa 67. Ra-iisul wasaaraha kale ilaa xad asagana 83 bay maraysay markii maaragtay ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Hadda markii la fiiriyana ilaa waxay maraysaa 62. Waxaa xusid mudan marka la fiiriyo kalsoonida loo qabo wasiirada golaha wasiirada 87 meelaha buu ahaa, laakiin hadda hoos buu u dhacay ilaa 37, wuxuu marahayaa ilaa xad 49. Marka meelahaas bay ka mid tahay meelaha u baahan dawladdu inay wax ka qabato. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhowdo kalsoonidii ay shacabku ku qabeen ay yaraatay ayaa goobta waxa uu ka sheegay in kalsoonida luntay ee shacabka ay horseedeen arrimo ay ugu weyn yihiin dastuurka oo lagu tuntay iyo cadaaladda oo heer hoose gaartay. Dastuur dhulka lala degay, wax rajaa dadku kama qabaan. Garsoorkii isagana meeshuu galay waa u arag, kabinetkii shaqada qabanaya iyagana meesha la geeyey. Saddexdii shay oo madaxda laga sugayay saddexduna haddeertaan waxa weeye dhulkay ku jiraan, ayagiina cirkay taagan yihiin, dalladay haystaan. Qofka banaadir jooga wuu la nool yahay, subax walbaaba wuxuu la kulmayaa wax ku saabsan dhaqaalaha, dhibaato ku saabsan, wuxuu la kulmayaa maaragtay amniga wax ku saabsan, wuxuu la kulmayaa serviceskii dowladda looga baahnaa. Dekadan dhaqaalaha dadka xamar oo kale aad uga warqaba, yacni maraakiibtii ka soo degi jirtay canshuuraha awgood 50% hoose u dhaceen. Securityga magaaladan Muqdisho dhacdadii qalbi dhagax ayaa dhacay oo nin muwaadin oo in wax laga weydiiyo, laakiin issues in laga dhigo wixii oo aan la isku qaban duuduubka laga daayo la yiraahdo ilaalinta sharciga, xukun wanaagga, corruptionka. Natiijada daraasadda ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabku ay ku kalsoonaayeen 86% 2017 uu lumiyey 19% kalsoonidii shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo haystay 83 kalsoonida shacabka 2017 ayaa isaguna lumiyey 21% kalsoonidii ummaddu u qabeen. Baarlamaanka Soomaaliya oo haystay 73% kalsoonida shacabka ayaa lumiyey 23% kalsoonida dadka uu matalo. Golaha wasiirada oo 86% shacabku ku kalsoonaayeen 2017 ayaa lumiyey 37% kalsoonidii lagu qabay sanad ka hor. Garsoorka oo haystay 79% kalsoonida shacabka ayaa lumiyey 43% kalsoonidii dadku ay ku qabeen, waana hay-adda lumisay kalsoonida ugu badan marka la eego hay-adaha kale ee dowladda, sida ka soo muuqatay natiijada cilmi baarista Muqdisho lagu soo bandhigay. Booliiska Soomaaliya waxa uu lumiyey 13% kalsoonidii shacabku ku qabeen, halka militariguna uu lumiyey 25%. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa munaasabadii cilmi baarista lagu soo bandhigayay waxa uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso soo celinta kalsoonida shacabka ee luntay. Waxa uuna xusay in kalsooni jabka ay u wacan tahay culaysyo gudaha iyo dibadda ah oo isbiirsaday. Cilmi baarista aad ula dhacsanahay, natiijadeeda waxaan ka qaadanaynaa dadkeen inayna yidhaahdeen right direction aad u socotaan. Waxaan ka qaadanaynaa hay-adaha qaar haddii la dhaliilay inaan kalsoonidoodii kor usoo qaadano oo dadaal badan ba gelino, waana gelinaa, waana wadnaa. Waxaan ka qaadanaynaa inay cilmi baarista inay 2018 dhacday, in 2019-2020 ay noo dhiman yihiin. Waxaana sugayay ay tahay dadaal aan kala gool lahayn oo maaragtay aan kaga jeedno in dadka Soomaalida noloshooda wax looga bedelo,
iskaadashadooda wax looga bedelo, amnigooda wax looga bedelo. Waxaan xasuustaa wadamada qaar madaxweyneyaashooda 47 oo leeyahay nambar fiican waaye haddii madaxweyne xil ku fadhiya 47 haysa. Marka anagu hadda madaxweyne xil ku fadhiyo oo 67 haysa waa ku faraxsanahay, laakiin meesha hore ku celinno. Marka la eego maamul goboleedyada, madaxda gobolka Banaadir iyo Puntland waa kuwa ay shacabkoodu ugu kalsooni darada badan yihiin, halka madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna ay yihiin meelaha loogu kalsoonida badan yahay ammaanka. Markii aan eegno gobollada daraasadda laga sameeyey, waxaa ugu amni badan gobollada Galgaduud iyo Nugaal, waxaana ugu amni yar gobollada Hiiraan iyo Banaadir sida ay u kala horeeyaan. Dhinaca dhaqaalaha, waxaa ugu liita gobollada Galgaduud, Banaadir iyo Hiiraan oo darajooyin isu dhow ka gaaray dhaqaale xumada, waxaana ugu sarreeya Nugaal iyo Jabada Hoose oo darajo isku mid ah ka gaaray. Waxaa mudan in la xuso in daraasadda kalsoonida Soomaaliya lagu baaray aysan muujin hay-ad kordhisay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen sanad ka hor.